مدحوينه دولة قبلات كوكو فرق البيت سوماليا مدن عبد العزيز حسن محمد لفت جرين أي قصر جم مدحت وجود كمال جارك دولة قبلات كوكو فرق البيت سوماليا إما قال هذا بيدبو وحو كقابلي وفد بلارنا وهجامين جي أجسما تأكلين تحفيز كحقيها جود قرمدة مدوبي وقابل سن أرماها سوماليا آت الخير كلن كأي وحو قاتي مدك هوان كدي مركي وكلن كسوع اللذي وحو ورباهين تلاه الله وزيرك وزارة أرماها جودها دبوه شيء سنت الدولة هوس دولة قبلات كوكو فرق البيت سوماليا مدن محمد أبو كر عبدي بسم الله الرحمن الرحيم way bagiga boqosho ka kooyay ee magaalada Baydhabo caasimadda kumelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi uu soo hoggaamiyay agaasimaha waaxda taakulaynta xafiiska hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay Atul Khair iyo wafdi uu soo hoggaamiyay oo qaybaha shirduun oo UN kan iska jiraan boqoshada iyo ka kooyay iyo may leeyahay wayba shir la weel dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada qaar kumida wafdiga oo ujeedadiisa ku yimid Koonfur Galbeed iyo ka kooyay kumida Haiti arrimaha doorashooyinka iyo abniga doorashooyinka iyo saasoo kale mashruucyada UN ka tukuwada magaalada Baydhabo si gaar ah wafdiga iyo may leeyahay soo gaamiyay Atul Khair mayba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku mahadnaqayna doorku isu kalahay mise ku qaadaday meela raay shirarkii doorashooyinkii iyo nidaamkii doorashooyinkii in badan meela raay Soomaali doogo sanadkan ku socday iyo doorku madaxweynaha ka lahay oo meela raay dhadhaadinta iyo anisheenowka iyo sidii lan hirgali lahay misalan iska afgurada lahay doorasho guud ahaan bulshada Soomaalida dan wada dhanta doorku ku lahay idan kuma hadnagin iyo ka guud ahaan Koonfur Galbeed isla saaso kale meeba idan kuma hadnagayna sada Koonfur Galbeed iyo diyaaranka tamar walba ani meela raay doorashada la qabada CEO nabadgelyo oo meela raay cadaaladena meela raay qabsoontii idan kuma hadnagin isla wayba meela raay kumid haa taarimaha doorashooyinka ku hadalayn goobii la qabada lahay oo kumid ta Baydhabo iyo Barawo maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabto doonta UN ka qaybtus ku qaadan doono ay meela raay fududeynta arimaha meela la qabado iyo saasoo kale meela raay abniga doorashooyinka meeli la qabada lahay in la hagaajiyo wayba kumid haytay waxyaabaha ay ku hadalayaan mashruucyada iyo ku hirgeliyeen Koonfur Galbeed oo ku horeeyta dayactirka la sameeyay garoonka caalamiga ah ee Tagadud Airport oo UN ka dayactirka sameeyay oo qaybtiin kureeyta ama fiiskin kureeyna meel gabagabey marahay oo fiiskii meel raayin ka dambeeyo mar dhow bilaawdo doonta Soomaali raay meel leedan wanaagsan mar doon markii soo dhamaadona isticmaala doonan guud ahaan diyaaradaha shal bedelan in noocyo kasto diyaaradon iska jiraan oo isticmaala doonan taasoo meel raay muhiimad gaar ah leh Koonfur Galbeed iyo UN ka bani airport ka Baydhabo la dayactir airport diyaarad nooc walba la fadaa isticmaala korse ka nagada fadi isla saasoo kale mayba kumid haytay mashruuc oo solar energy ee sameey la raay energy oo ka shaqeeyo iriida maadaama ay horeen Koonfur Galbeed mise Soomaaliya meel iriida meel la raay dan dhata anii Baydhabo ku hirgeli xarun oo meel la raay solar energy saaras oo UN kan tan ka badan isticmaala doona isla saaso kalena magaalada na qayb lagu sii doona oo weliba meel la raay qiimeeda raqiisan ee la ka sii doona tiray raal ka nagad isla saaso kale UN ka meeba qayb weyn ku qaaday barnaamijka dhireynta oo UN ka wadan oo drone ta meel raay deeriyas miraagi oo abuurkii la ka abuur lahay taas oo drone tas ilaa 6 oo meel raay 6 milyan oo abuur meel ka deediyan taasna markii roobka kooyo habaha doonan geedahaas oo nin baahnaayna in la sii waraabi laakiin hadii aan baahmo meel raay ka firi doona taasna qayb weyn ku qaadan doonta yareynta meel raay kulalkii sidii wadanka meel raay qayb weyn ku qaadan doonta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isuna saasoo kale kuma hadnagay UN ka sadiyo on taageerahayaan in garab siiyay guud ahaan Soomaaliya isigaar Koonfur Galbeed doorkiyo kala hayaan fududeynta doorashooyinkii oo meel oo mar walba iyo garab siirnaayeen guud ahaan Soomaaliya isuna kuma hadnagay saasoo kale madaxweynaha ma kuma hadnagay in meel raay iyo kuma hadnagay in amnigana Koonfur Galbeed diyaaran tahay waana qayb qaadan doona madaxweynaha ma xaqiijiyay wafd Koonfur Galbeed in doorshi ka aadan doorashooyinka mar walba diyaaran tahay Koonfur Galbeedna in diyaar garowdi gudiga doorashooyinka heer state-na dibaan ka nagadeen caasimadda kumelgaarka Baydhabo tababarada iyo barnaamijyadoona dhamaayeen Koonfur Galbeedna diyaaran tahay si dhaqso leh in doorashooyinka la bilaabo waana meel raay dhamaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeedna xurunayeen in ku qayb galaan dawladdana amnigan adkay doonto waana fududay doonto qof walba si xurri halaalena in doonto madaxweynaha maybaxsaas oo kale xaqiijiyay in
أمنك دورشون كاسيو حقي جدا نان جدهان براو يبي دابا إذا ماذا أمنك أول سكالة ضد نان إذا ماذا بوليس كونفر قال بيت مس إذا ماذا راويشت إذا سوكا عيدا كامسون قبوين كقالة ضد نان حقي جنت أمنك يوم يلاس ماذا حينا أنا مردو سمي له هاي إن شاء الله سيد دون براو سي لندر درجلي مس لندياري قوي دورشون كونفر قال بيت هذا كمشغول سنت قوي دورشون كي يوم يلاس هاي أقبيد اللمباهنا يسدي لكير قليل هاي تاسي قيب كقالة ضد وأنا مرول بهرمود أن هذا دونت أنا ميل هاي دورشة أسباب صنط سينيبت قليل نك وقارنط ولكن أقول دم بين ما ينكم هذا نجمة الحين هذا دورشة وكاعد إن بقشة دس كوكوي يمنان تسهسي إنه سها بقعة بيدا إن شاء الله تعالى بمشاريع إنه كقطس دي أنا وحي أبيه فضلين أيام كباه دان نيو إنك يه كقطس دونت كونفر قلبت يونو كبلن قاعدة السلام عليكم حسن علي داود حسن شلري تي في على ميجا ستار تي في مقالة بيدا بو حول هذا العقوق حرفضها علم الكوري وهنان كحرن ودق دقيح الجدشدة حصل شدة ما هذا حقيقي ذهب شيل الباقو عنه كدر شدة ذهب شيل كه العقد هذا يذهب هذا جون سول ينقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركون إسلام يومان تكو حصليه لقال العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحاد اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaha uu jabo ku xirno shirkada xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group